بس عبد الرشيد واواسكي جود وح علوس ام بكويما كرا اما هول ان علوس ولا قبن كري واي رنتي ما ها ان ميقان كيس هوس لو دغو شرف يا كرامه وانا غمدن يا ودل كيسي ودولديسي ددكيسو ايتوبيانا وي جوغان جيبوتي وي جوغان سومايلان وي جوغان ايماتيكيس ورتو وح لا هور تاغي ما ايماتيكيس لما هور تاغين لكن مرحلة أو كسوة بيجيبها هاد مرحلة جوبل كها أما دك مدى دت كجوجا أي أفكار تسياسة ديت حاجة تامية ديت دور شو هيك كوكر دو كوكر أفكار دوين هي حاجة خلاف أحرمة دقنا ما أحرمة دقنا هو جان كدقنا جوبل كو شرفت مدن أي كوير كل دوين هي تاسع مر كحل جانا كسوة بيجي هاد حل عن أدي دينو إن شاركي سنة ديفتا لا تتابسيو وحنان أقل من رنتي وحنان أعرقنا أرهن تاني إناي تهي أرهن هوغان كردقان كأي فكر كاني كوير كردوين لفتوغوغو أي دمائن كران أي هوس أو دمائن كران أو لأورانا يو إلين كاني وحبان دوني نالا إيا كان كالي لابدو وحبان بيو دوني واسكو لكن فكر كوما لو كردوين يا إناي هوس أو دمائن كران وحو لسينا هين إياقون اسكو بتيقين وحبان سويدين إن أغاسكين وكسوها دول دعو وحيو عن اسكو ندام سنين waxaan u diideynay inuu de nagaga milmo runtii karaamana waa u haynaa wax laakiin lagu hor istaagimay jirina arintan uma lahayn ka dhowrsoono deewaan waajib oo xukuumadda waajib ka saaran wax meel kale ka yimideena ma haba waa kamaamul ahaan demadama aan xugti iyo gunti aan ognahay ayuu ma noogu tala galay in kulay loogu tala galay in haduu lahayd dhaalada hawsha aanay khilaaf kale oo hor leh ayna nagu abuurin waayo salaanta qaar baan weydiino waxa ay u yeeristaa de ugaaska mar dambaan maqalnay oo dalabku anagii yar kala duwaneen uun baa dalabku qayb naga mid ah ka yimi ayaan ina malaha wax qurux ma deeyid ko wada socday inaad maad garaysaa marka ugaaskana lama celin wadalkiisii xilliga ay ku haboonaatana iyadoo dhameystiran oo xukuumad iyo shacabka loo dhameystiray yahay ayaa loo yeeri doonaa halkana laga macelin karo waa dalkiisa wey laakiin marxaad hadda uu ku soo beegay uun baanu ayay deesagana ay u wanaagsanayd dadkana u wanaagsanayd oo yeenaan waxa meelo kale uga yeerinay odayga odee ugaaska wax guud baynu uga yeernaa oo aad u culus ah wartan inagoo iyagoo hoggaanka dhaqanka ay soo horfariistaan ayaaba dhameyn karaane umaanire wax kale oo dhibihi meesha ma taalo maanta yacni sida ay wax u dhaceen waxaan aaminsanahay wax badan bay tureen laakiin dadku waxay og yihiin mar walba waxa laga cabanayaa wadooyin wadooyinkii markaan dhisnay ee daamur ay tahay ee lagu dulshido taayir iyo dab dawa ogtahay sida wadooyinku noqonayaan marka waxay dhalinyarada dadka qaar baa ku jihaynaya halka guba maxay kala soo qaatay laakiin shalay wax badan bay noo iftiimisay ee xaaladii dhacday waxa weeyaan dhamaan maheeradaha laamiyada ku soo jeeda gaar ahaan banjarlayaasha oo dhan waa dadka taayirada laga qaato qaar kood baan u calaamadeynay oo runtii taayirada lagu gubay laga soo qaadanay qaar koodna wuxuu waxa way xafidanayeen marka waxa way taaliftiga talaabo ka qaadi doonaa meelaha maynka ah wadada maynka ah cidda ku soo jeeda oo dhan oo aan doonay maanta inaan kaga faa'iideysto laguma arki karo banjarle marka horeba qoyno qorshaysanay in la geersado inaan banaanka u saarno banjarle laguma arki karo ku soo jeeda wadooyinka laamiga ah haddana wuxuu hadii kale shuruud adag bay yeelanaysaa taas waxa weeyaan waa qodobka labaad ku jirana waxa weeyaan wadooyinka iyaguna dhagxaanta wadooyinka lagu gooyay ee jagooyinka banaan ee dhagxaantu isku dhex yaalaan ee caruurta markayno waxa soo mudaharaadada noocaas ay sameynayaan ay dhagxaanta kasoo gureen wadada ku xidhayaan jago kasto oo laami hor marayo hadii deer lagu xiri waayo dawladda hoose la wareegsayadona taasina wax weeyaan waxyaabaha nooga soo baxay because of dhagxaan de guri la duwin maayo jago banaan baa laga soo qaadanay jagada cid baa leh cashuur xataa kama bixiyo waxaan waajib u leenahay anagu raacayna sharciga oo ku mulkiyo dhulka inaannu kala wareegno dawladda hoosena isticmaashaa dulahay.